كنتو نكسن ديال كنسر وادا برامشكا وراركي وقدم بي سوماليا قد بدا نعاو برامشكا نكسو قادي دونان وحا كمي دا دولد فدرالكا سوماليا او قادة تلابقو سيسا دي جيدا كينيا يقنع ستا دا كينيا او كدل بدي اهورو كينيا إنه أو إسكودي بما دحوانا فرماجو هشيسكي أو قوحس لأبيد أو أي كلاسة حدين دولدها سومالية إي إثوبيا هذا ما حاد عتاد عطا دولد فدرالك سومالية أو سوقي قناعسي قاعد كأي سر رسمي أو قوري جيسي دولد إثوبيا سبب تكين تيت اللابة دان إي قرشا حيقي دونا أو أنور بحني دكا قد ياريني أيان ديس أو قد بنتونا إن شاء الله رئيس الوزار الروبل أو تاقير لما فلانا كهلي دولدها رير قلبيت كأي سيدة وين أدنا إي أريمها سوماليا xogta kulan dhex maray raiisul wasaare rooble iyo safiiradda ingiriiska ee soomaaliya maxay ahaayeen qodobadii u k ay u ballanqaadaen raiisul wasaare rooble qodobada kale waxaa ka mid a taliyaha nise fahad yaasiin oo iscasilaya iyo xog laga helay shakhsi caan ah oo lagu beddelayo booskiisa maxaa ka jira in shakhsigaas uu saaxiib dhow leyahay madaxweyne farmaajo iyo macluumaad laga helay gabarh soomaaliyeed laguna afduubtay dalka kenya

waxaan ku horumarayaa dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn u qoosisay islamarkaana uu muuqatay midii ugu dambeysay oo qous u ah dowladda ee kenya ee dariska la ah soomaaliya tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalk ah ee soomaaliya maanta ay heshiis weyn la gaartay dowladda ethoobiya kaasi oo ku saabsan ee dhinaca qaadka وحا ورباهين تدل كاسي كينيا اي تبينيسا ان غان عصدتو كينيا تا اسلامر كان رجو وين ان مركي دي بلو عليا حرير كي حما اه سومالي اي كينيا ان اي هالي دونان اه او غلانشوكو شوكو سابسان ان غان عصيقو قات كي او يبجيان اه سوماليا اي امي كا رجو بل موچنا يان اسلامر كان اي, اي عدسي او درين مدحوانها دل كاسي كينيا او هورو كينيا وحا كدل بنا يان ان ودا هذا رب او لفرو اي, اي كن ياتا مدحوناها جمهورية محمد عبدالله فرماجو سي حلوارو لوغة غارو ارنتا كو سابسان كناع سيگي قاد اي كان يمركا سي جنجر تي لا لعاق ملايين دولارا اي امركا سي مالين ولي بكفا اي دي جر تي دادك سوماليا ها دابو حين اي جدونا اي, اي اي ماان تا مغالاد مقدشوكو قلا سحيدان دولادها سوماليا كان in labada dowladood uu dhex maro iskaashi iyo wax isdhaafsi ku saabsan ganacsi heshiiska eeujeedkiisu waxa uu yahay in dowladda ee ethoobiya ay soomaaliya keento qaad isla markaana iyada loo madax bannaaneeyo qaadka la keeno soomaaliya sidaasina lagu hakiyo qaadkii ka imaan jiray ee dalkaasi ee kenya sidoo kalena eedowladda ethoobiya ay iyadu dalkeena ka dhoofiso maalin weliba kalluun aada u fara badan si dowlada soomaaliya ay arintaasi dali badan uheso heshiiski ugu horreeyee nuuc ciisa ayay maanta magaaladamuqdisho ku kala sexdeen dowladaha soomaalia yo ethoobia kaasi oo qaadka ethoobia loogu badelanayo amaba looga bedelanayo kalluunka badeena kujira munaasabad si weyn loosoo agaasimay islamarkaana heshiiskaas ay ku kala saxeexanayeen n dowladaha soomaaliya iyo weliba sidoo kale ethoobia ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ee aadan cadi international airoport waxaa ka qeyb galay munaasabada saxiixaasi wasiirka kaluumeysiga iyo kheyraadka baddeena na cabdulaahi bidhaan warsame iyo wasiirka gaadiidka dhulkaiyo cirka duraan axmed faarax iyo danjiraha ethoobiya u jooga soomaaliya waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa mas-uuliyiin iyo ganacsato soomaaliyeed oo munaasabadaasi lagu casuumay heshiiskan oo ah mid rasmi ah islamarkaana labada wadan ay heshiis dhinaca ganacsiga ah ee ku gaareen oo soomaaliya ethoobiya ah ay, ayaa ay, waxa uu horseeday in dowlada soomaaliya kalluun fara badan ay udhoofiso edalka dariska la-ah ee ethoobia isla markaana thoobia soomaalia ay keento qaad sidaasina ay kaga faaiidaan amaba labada wadan ay, ay, ay faaidooyinukalel sidoo kale waxaa dalka ethoobiya loo daabulay maanta shixnadii ugu horreysay ee kalluunka soomaaliya kaasi oo ahaa labaatan kun oo tan وحنا لجور إن لبوك مدى ديار شركة دي إثيوبيان إيرلاينز أو إسلامان تقاد كسر دجي جرون كديار دها مقالة مقدشة وزير كالونكا حكومة دا فدرال كأه اه سوماليا ووزير كا اه نا كالوميس دولة فدرال اه اه سوماليا مستر بدان أوربين تلاعب وحأو إن دولة كينيا يد أي دي, دي إن أي دوفيسو naa kalluunka ku jira ee biyaheena islamarkaana eqaadka keliya ay iyadu soo dhoofsato waxauusheegay arrintaas inay tahay mid aada looga xumaado islamarkaana dowladda federaalk ah ee soomaaliya aysan marnaba arinkaasi aqbali karin sidaasi daraadeedna ay heshiiskan la galeen dowladda ethiobiya oo imika saaxiib la ah ee madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo haddaba heshiiskan cusub waxauu kusoo beegmayaa toddobaad uun kadib markii wasiire ka tirsan dowladda federaalk iyo koox ganacsato ethoobiyaan iyo turkish ah ay booqasho howleed ku tageen degmada qadiimiga ah ee warsheek ee gobolka shabeellaha dhexe sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa heshiiskan iyadoo dhowaan dib loo soo celiyey xiriirkii xumaade ee dowladaha kenya iyo soomaaliya sidoo kalenala filayay in ganacsigii ee qaadka ka imaan jiray dalkaasi kenya dib loo fasaxo islamarkaana lagusoo celiyo magaalaacaaimadamqdiso heshiiskan lagu saxiixay magaalada muqdisho waxauu koru qaadi doonaa dhoofinta waxsoo saarka dalkeena iyadoo oou hoos udhigi doono dhaqaalihii xaddhaafka ahaa ee qaadka kaga bixi jiray dalkeena islamarkaana weji cusub ufuray la dhaqaalo iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadaha ethoobia inkastoo dadka qaar ay heshiiskan dhaliileen oo ay ku tilmaameen mid laga wanaagsanaa maadaama najad soomaaliya ay ku bedelaneyso caloon inkastoo markii horeba soomaaliya uu qaad soo geli jiray aada u fara badan islamarkaana aysan jirin waxbadiil ah amaba wax ay ku bedelan jirtay dowladda federaalk ah ee soomaaliya ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya ayaa waxa uu taga taageero markaasi ka helay dowladda u k oo kamid ah dowladaha reer galbeedka ee sida weyn u daneeya ee arimaha soomaaliya raisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rorooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowlada ingiriiska ee soomaaliya gabadha layiraahdo kate foster kulankan dhex maray ee safiir kate foster iyo raisal wasaare rorooble ayaa waxaa lagu lafaguray islamarkaana si weyn looga dooday xiriirka labada dal ee soo jareenka ah iyo arimo ku saabsan doorashooyinka dalka uu galayo iyo sidii dowlada ingiriiska ay raisal wasaare rorooble uga taageeri lahayd arimo kusaabsan doorashada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka labadaasi dalka dhexeeya ee soomaaliya iyo ingiriiska ra-iisal wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya e master rooble ayaa esafired kate foster waxauga mahad celiyay taageerada ay dowlada ingiriisku siiso dowlada federaalk ah ee soomaaliya dowlada britain ayaa waxa ay kamid tahay dowladaha sida weyn u taageera soomaaliya waxa ayna ka caawisaa arimo ay kamid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale tababarada ee ciidamo si gaara utababaran oo dowladda federaalk ah ee soomaaliya markaasi ay u tababarto dowlada u k waa xagaag iminkana haddii aynu fiirino agaasimaha naniza ee fahad yaaseen ayaa maalmaha soo socda waxa uu macsalaameynaya xilkiisa hey-ada nisa sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay sida ay muujiyeen xogaha laga helayo dad si weyn ugu dhow dhow fahad yaaseen oo isagu ah gacanta midig ee madaxweyne farmaajo waxa uu bilaabayaa ololaha uu ku doonayo inuu ku hanto kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka fahad ayaa sida xoguhu caddeynayaan waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu xilka ugu wareejin lahaa cabaas yacquub xasan oo hadda ah madaxa qeybta macluumaadka tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka soomaaliya cabaas oo macluumaadka i t ga kusoo bartay bakistan ayaa ka mid ah shaqhsiyaadka sida weyn gacansaarka ulaleh fahad yaaseen mid ka mid ah agaasimayaashii ugu qalafsanaa ee soo maray hay-adda nisa tan iyo markii dhidabada loo taagay bishii agoosto ayaa fahadyaasin waxaa loo magacaabay jegada agaasimaha hey-ada sirdoonka soomaaliya magacaabidan waxay timid markii toban bilood uu ahaa kusimaha taliyaha guud iyo ku-xigeenka hey-ada nisa ee dowlada federaalk ah ee soomaaliya ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa xafse maxamed oo ah gabarh soomaaliyeed oo saddexy labaatan jira oo dhowaan lagu waayay xaafada islehi magaalada nairobi ayaa waxaa soo badbaadiyay booliiska magaalada cayole ee dalkaasi kenya oo ahayd halkii lagu heystay xafse oo ku nooleed xaafad ka tirsan ee magaalada nairobi waxaa la xaqiijiyay in la afduubtay maalintii talaadada ahayd waxaa laga soo badbaadiyey guri cidlo ah oo ku yaal motoboni oo ka tirsan xaafada isku raranta ah ee cayole ee magaalada nairobi halkaasi oo lagu khasbay inay gasho haan loogu talagalay in biyaha lagu kaydiyo gabadhan soomaaliyeed ee xafsi la yirahdo ayaa laga waayay dukaan ay lahayd oo lagu iibiyo kabaha oo ku yaala xaafadda islii shan maalmood ka hor iyada oo afduubayaashu ay ka dalbadeen reerka ee gabadha kasoo jeedo madax furasho lacageed oo gaareysa shan milyan oo lacagta kenyaanka ah xubnaha qoyska oo la hadlay wargeyska layirahdo the standar ee kenya kasoo baxa ayaa sheegay inaysan bixin karin amaba aysan bixinaynin madax furashada ay ka dalbadeen afduubayaashaasi baarayaasha waday howlgalka samata bixinta ayaa sheegay in baaritaano ay ku hayeen kuwa la tuhunsan yahay waxayna soo xireen nin afarlabaatanjira oo kiiskan loo haysto ku-xigeenka madaxa warfaafinta ee kayoole ayaa sheegay in haweeneyda la helay maanta naduhuradii waxa uuna sheegay inay ku jirtay xaalad ee degan inkastoo qaar kamid ah faraha ay nabaro kasoo gaareen sida uh, in wejigeeda oo kale uh, idiyo farabadan marmdemuoyinki ka dambe amaa maalmihi lasoo dhaafay waxaa taagneed cabsi xoogleh okusaabsan in afduubasho uh, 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 ay ka bilaabatay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya islamarkaana si gaara loo beegsanayo soomaalida halkaasiganacsiga kala duwanuleahaadigniio kusaabsan in dadka soomaaliyeed e halkaasi ku dhaqan aytaiaewararalaiib kulmiooo sidaasyo نبد قليو